dhammaan daawadayaasha ku xiran bartayda YouTube-ka waxaan idin leeyahay soo dhawaada waxaan maanta ku soo qaadan doonaa wararka la yaabka 8 qofood ee uu amray hoggaamiyaha Kuuriya in la dilo iyo sababihii la yaabka lahaa ee loo dilay dadkaasi hoggaamiyaha Kuuriya Waqooyi Kim Jong-un waxa uu caalamka kaga yaabsaday go'aamadiisa aan caadiga ahayn isagoo kii ugu yaabka badnaa oo ahaa sanadii 2016kii markii uu amar ku bixiyay in la tijaabiyo gantaalka nukliyeerka wuxuuna ahaa tijaabadiisa shanaad balse ugu xooganayd gantaalkaas tijaabada uu ahaa ee la riday wuxuu sababay dhulgariir cabirkiisu ahaa 5.3 darajo taasoo caalamka oo dhan cabsi gelisay Kim Jong-un waa nin nooc kale ah hoggaaminimadiisa waana kuwa la yaab leh hadaba waxaan idin la wadaagi doonaa 8 qofood ee uu amray Kim Jong-un in la dilo Kim Jong-un ma jiro qof dilka kaga arxan darro badan adduunkan isagoo qaar ka mid ah dadka dilistooda u adeegsada madaficda lagu garaaco qaarna lidadka diyaaradaha lagu gano ay u adeegsadaa kuwa kalena sidii cadow loo duqeeyo ay u duqeeyaa waliba dadka la dilay waa inay goob joog ahaadaan ehladooda dilka koobaad wuxuu hadda ku hor amray in gantaal lagu dhufto wasiirkii hore ee amniga waddanka Kuuriya Waqooyi Sun Hoon waxaana lagu dilay maadaama uu xiriir adag la lahaa adeerkiisa kaasoo isna horey loo toogtay halka wasiirkana uusan si xamaasad leh u saacbinin markii la tooganayay dilka labaad wuxuu si arxan dara ah u dilay eedadiisa ninka qabay waxaana lagu riday shabaq isagoo qaaban isaga iyo 5 masuul oo kale kadibna waxaa lagu soo daayay 120 ay oo aan wax muddo ah wax cunin iyadaasi hadana si cadcad ah ay u kala jarjareen dharka laga wada dhigay dhacdadaasi waxaa goobjoog ku ahaa in ka badan 300 qofood kuwaas oo isugu jira masuuliyiin dowladeed iyo qoysaska kuwa la dilay dilka saddexaad wuxuu sanadkii 2013kii amray in Sun lagu dilo habaryartiisa taas oo horey ninkeeda u dilay maadaama uu ahaa shaqsiga labaad ee ugu muhiimsan dalka sidoo kalena wuxuu ahaa la taliyihiisa iyo sidoo kale tababarihiisa dilka afaraad ee uu geystay Kim Jong-un amaba uu fuliyay waxaa ka mid ah ugu yaabka badan hoggaamiyaha Kuuriya Waqooyi ayaa amar ku bixiyay in la toogto injineerkii dhisay garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddankaasi maadaama qaabka loo dhisay uusan ka helin waana la toogtay wasiirka waxbarashada waddankaasi ayuu sidoo kale amar ku bixiyay in la toogto kadib markii iyadoo shir lagu jiro shirka dhexdiisa ku dhex lulmooday hore ayaan lagu toogtay dilka lixaad ee uu fuliyay madaxweynaha Kuuriya Waqooyi wuxuu ahaa in iyadana la toogto gabadha heesaaga ahayd ee Wal Hyeong-son kadib markii lagu eedeeyay inay matashay filim qaabanaan ah horeyna waxay ula ahayd saaxiib hoggaamiyahan waxaa lala toogtay iyada iyo 10 fanaan oo kale oo qoysaskooda hortooda ayaa lagu dilay dilka toddobaad ee uu fuliyay madaxweynaha Kuuriya Waqooyi ayaa ahaa sidan mar uu booqasho ku tagay mid ka mid ah beeraha dalxiiska ayuu wuxuu arkay diin dhintay kadibna wuxuu amar ku bixiyay in la toogto mas-uulkii beertaas isagoo ku eedeeyay inuusan siinin xayawaanada baad iyo sidoo kale biyo ku filan sideed mar aabihiisa uu dhintay xilli uu ku sugnaa xaalad murugo badan ayaa waxaa loo soo sheegay in mid ka mid ah wasiiradiisa uu iska tumanayo sidoo kalena uu dalxiis ku maqnaa markaas ayuu amar ku bixiyay marka uu soo laabto hal madfac in lagu dhufto